kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah aan la yeelanay gudoomiye kuxigeenka guud ee xiriirka shaqaalaha soomaaliyeed. Wareysiga anigu waxaan kaga hadli doonaa maanta oo ay ku haystasan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Cabdisalaam, ku soo dhawoow Goobta TV. Maradu waa dhow, aad baa umahadsan tahay. Maanta waxay ku haystasan tahay maalinta guud ee shaqaalaha adduunka ay u dabaaldegayaan shaqaalaha soomaaliya. Maanta waxay kaga dhigan tahay ilaahay baa mahad leh, allahay suurtageliyay marka koowaad kulanka qaaliga ah. Rooda, aad baan umahadsantaa inaad igu marti qaaday adiga iyo tiimka Goobjoog madashan qaaliga ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka farsamada oo nala jooga galabta. Su-aashaadu waa su-aal aad muhiim u ah. Intaas ka hor intaanan su-aasha u dhaadhicin, horta waxaan rabaa inaan fursadan qaaliga kaga faa'iidaysto inaan hambalyada iyo dabaaldegga iyo damaashaadka la qaybsado dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, marxalad kasto ay ku sugan yihiin. Waxaan dareemayaa maanta iyadoo ay tahay maalin fasax ah oo loogu talagalay in aad nasataan, in shaqaalaha warbaahinta iyo shaqaalaha idinka idin lamid ah ee arrimaha essentialka ka shaqeynaya daruuriga ah inay maanta shaqeynayaan, sida caafimaadka, shaqaalaha eleboorka, shaqaalaha dekedda iyo shaqaalaha tiro badan oo magaranaysa, aad essential waa ama aad muhiim waa. Marka waxaan rabaa inaan marka koowaad hambalyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo marxalad kasto aad ku shaqeynaysaan, sacrifice-ka aad samaynaysaan, umadda Soomaaliyeed aad u samaynaysaan oo aad ku mahadsantihiin. Intaas ka sokow, rooda aan kuu soo jeedinayaa, maanta waa maalin qaali ah. Maanta waa maalin muujinayso jiritaanka shaqaalaha caalamka. Dhaqdhaqaaqa wuxuu bilaabay 1989-kii, xilli aad u fog, wuxuuna ka bilowday maalinkan in la maamuuso dhaqdhaqaaq shaqaale ee ka jira caalamka. Waxayna noqotay maalin caalami ah oo loo dabaaldego kaalinta shaqaalaha ay ku leeyihiin nolosha adduunka iyo ummadda inkasta meel kasta ay joogaanba. Marka shaqaalaha Soomaaliyeed waxay lamid yihiin shaqaalahaas caalamka, ay lamid yihiin marxaladda ay ku shaqeeyaanna waxay ka lamid yihiin shaqaalaha caalamka. Waxaa loogu talagalay maanta in lagu weyneeyo kaalinta ay bulshada ugu jiraan. Marka koowaad, in lagu xasuusto shaqada adag ay hayaan, in lagu xasuusto iyo in lagu garab istaago cabashadooda iyo dhibaatooyinkoodana in lagu garab istaago maanta camal, si wax looga qabto marxaladda shaqo iyo shaqaale ee waddan kasta ka jirto. Marka Soomaaliya waxay kaga dhigan tahay maalin farxad leh, maalin tiraan leh way kaga dhigan tahay. Waa inaan xasuusannaa shaqaalaha marxaladaha adag ee naftooda ku waayey ayagoo waddankooda u adeegayaan, shaqaalaha nolosha adag ku jira oo la daala dhacayo duruufaha nololeed, inaan xasuusanno, inaan codkeenna ku biirino in macnaha shaqaalahaas noloshooda wax laga bedelo. Marka intaasay nooga dhigan tahay maanta anaga. Aad iyo aad. Inta badan adduunka shaqa, markii laga hadlayo shaqaalaha adduunka kale ee maanta u dabaaldegayaan, Soomaaliya ma leedahay urur gaar ah oo si gaar ah ugu shaqeeya arrimahaasi, iyadoo waxyaabo badan laga qabtana ay muhiim tahay shaqaalaha? Mararka qaar waxaa dhici karto in shaqaalaha ay xuquuqdooda lagu xadgudbo ama in loo doodoba hadda adduunka ay ka jirto. Soomaaliya ma leedahay noocaas oo kale? Soomaaliya urur shaqaale waa ay leedahay hadda. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada nasiibka u yeeshay dhaqdhaqaaqa shaqaalaha xilli hore inuu ka bilowdo. Idinka dad reer dhalinyaro tihiin, laakiin haddaan idin xasuusiyo 1946-dii ayaa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay urur shaqaale Soomaaliya ka bilowday. Laga soo bilaabay xilligaas ilaa iyo xilligii gobolnimo doonka, ururada shaqaalaha Soomaaliya waxay ahaayeen ururada ugu firfircoon Afrika. Ururada shaqaalaha waxay ahaayeen ururadii qaybta ka qaatay ama kaalinta mugga leh ka qaatay in gobolnimada magaranaysa loo diriro. Ururada shaqaalaha waxay ka mid ahaayeen ururadii magaranaysa siyaasiyiinta ah ee waddankeena xoreeyay 1960-kii. Marka urur Soomaali shaqaale ah waa uu ka jiraa. Xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa la bilaabay 1907-meedii. 1940-kii wuxuu ahaa shaqaale howlgalayo oo magaranaysa siyaasad leh. 1960-kii wuxuu la kowsaday dhismihii dowladnimadeena. 1975-tii ururka shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu kaalin ka qaatay in la daadiyo sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed oo ah sharci magaranaysa aad u ballaaran oo waxyaabo badan taabanayo. Soomaaliya waxay ka mid tahay mararka qaar marka dhan laga eego waddamada caalamka ugu wanaagsan ee daadejinta sharciga magaranaysa ama dhigista sharciga. Soomaaliya waxay magaranaysa ratify gareysay ama ay saxiixday 26 sharci oo ah sharciyada arrimaha shaqaalaha ka hadlayo oo international convention ah, qaraar caalami ah oo magaranaysa UN-ta. Waddamo badan baan kaga horeynaa. Waxaa xasuusin iga mudan, Soomaaliya waxay saxiixday 5 sano ugu dambeysay 6 qaraar oo ay ka mid tahay qaraarka sinaanta xuquuqda shaqaalaha ragga iyo dumarka, qaraarka
حد قدبك جوابها الشقة اللي هو جيست حوينك وطن كان كينيا إدريس كان لا قرار كان موسى سيحن سيبونا إنت يا ليه هذا وحقوق سينا يا أم الدفاع يا قف دمرة إن حد قدب لو جيست ممكن أنسى جواب شقه كينيا إدريس كان لا إثيوبيا إدريس كان لا يودم بدنهم ممكن أنسى ودم أدو مراها شغاله هذا لا وسمع يعني ما يسون قارين هير كان لقان قارن مركا حريرك بقول أورك الشقارها الصوماليات ولا أساس سيدمات كيس صدم كون سهل بقول يصدم يدي وحو كم دي هاي الغلاقة حريرك شغالها صومالية يقدن كجرو مركا حرم بولية هاي سنتر بولية هاي شغالها أيون مثلا وحد تري أو أد مهمة إنان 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 تابتا أيضا شغالها صومالية دبتوين لوجيستا باه أي قبان صحويا وهم كقبطان حريرك شغالها حرير جود شغالها صومالية دحو أساسين هاي إنه كهلا أما وح كده dibaatooyin ka yimaraxlada la soo darso shaqaalaha Soomaaliyeed marka shaqadeena meel bay gaarsiisan tahay laakiin ururka shaqaalaha waa u jira waa una dhisan yahay ma jira wax si gaar ah u wajahan shaqaalaha Soomaaliyeed shaqaalaha Soomaaliyeed horta dibaatooyinka ugu badan waxay la qabaan shaqaalaha caalamka ay la qabaan haday noqon lahayd dhanka gunnada mushaaraadka xilliyada la shaqeeyo marxalada lagu shaqeeyo goobaha shaqada iyo xuquuqaha kale ee qofka shaqaalaha u baahan yahay sida fasaxyada dibaatooyin kaas waan la wadaagnaa wadamo badan oo ka jira geeska Afrika iyo Afrika dhamaanba anaga maxa gaarno ah anaga dibaatooyin badan aan gaarno ah anaga wadan waxaan nahay soo maray marxalad badan waxaan rabaa dibaatooyin gaar ah waxaan rabaa inaan taabto anaga wadan burbur soo maraanahay oo burbur ku yimaaday haykalkii iyo nidaamkii dowladnimo شروع ترى بدن أو أما إنه سوشيال ترى بدن أو مجالس الدولة إحنا تبر تود ما توا إيجابن طيب مركل لقى إيجو ده دين تشرعية ده إنجلين تشرعية مركل لقى إيجو شغالها سو مالي دو حلا كل ما إن سيشرع درة شغال اللوج عيريو وحلا كل ما إن مشار كفلا شغال أنا لسين وحلا كل ما دباتوين إحنا شقب بدن حلا بدن شقيان وحلا كل ما دباتوين إحنا يسن هيسن كونتراكت إحنا يسن كوشقين shaqala tira badan waxa jira warbaahinta ka shaqeeyo goobaha caafimaadka ka shaqeeyo goobaha waxbarashada ka shaqeeyo laakiin aanu ku shaqeyn heshiis u dhaxay qofka shaqa haa qofka shaqo warbaahin badan oo maartay sameysta contract absolutely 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 tahwaan marka waa ay jiraan markaas shaqala noocaas ku shaqeeyo dhibaatooyinka shaqalaha Soomaaliya heystay ka mid tahay marka dhibaatooyinkaas aan lagu soo afjari karo maalin iyo laba lagu soo afjari karo waxaa baahan tahay in dadaal laga geysto in wacyiga shaqaalahaana kor loo qaado wacyiga loo shaqeeyana kor in loo qaado wacyiga kaalinta dawladda inaan loobin ayada magaran sameysho lagu daro marka shaqaalaha Soomaaliyeed dhibaatooyinkaas oo kale ayay wajahaan okay sidee marka caqabadahaas lagu gudbi karaa ay shaqaalaha wajahayaan maadaama hadda aad iyo aan nagu jirto mudinteenka urur guud ee shaqaalaha Soomaaliya tahay caqabadahaas lagu gudbi karaa adiga fikirka سؤال سؤال آد مهم وح عقبها سحلو بذكرى إن ضدك أي قصص نباتوين كان إن لما أنت غيبك وضن غنو أنا كحرير كجود أورد شغالها سوماليات كارين تانا جنا سهران إن أنا كصبحنا كارين تقف كل الله شقيها سهران إنه كصبحه كارين تدولة دلقة ربنا إن أي دولة نمد إن أي دولة كصبحه قفك الشقالها أصيح حتى إن كان بالقولي واجبات بصارا واجبات كسارا وحويان إنه قرتو حقوق ذيسا إنه قرتو ماشو حدي حد جود بلوج يست إنه دعوون كرو وحل كرو أم إيمان كرو ما لها لقمة تلاسقة مركا حلك أما مقرنا سا حقوق قفك الشقالها سيد اللوج اللي كرو وحويان حل دمان تين نو ذيالو مركا حن لا يعي loo shaqeeyaha shaqaalaha iyo qofka shaqaalaha baa inaan ku baraarugno dhamaanteen in qofka shaqaalaha xuquuqdiisa la ilaaliyo in wadmasita amsalan in mar badan waxa dhacda ama jirta in aqwadaha noocaan oo kale isoo dhacda idanku ma sameeyaan wacyigelin ku aadan dadka loo shaqeeyaha iyo dadka shaqeeyaba wacyigelin ma sameeyaan aad ba maxsan tahay ururka shaqaalaha xiriirka guud ee ururka shaqaalaha hadda xarun buu leeyahay xarun dhuxul leeyahay xaruntiisa dhexwal wadaag bay ku taalaa sanadka hadda waxaan soo kordhinay barnaamij ah wacyigelin ah oo TV kan goobjoog ka baxay wuxuu socday shaqaalaha way la socdaan intooda badan barnaamijkaas wuxuu socday 24 isbuuc buu socday
شرعية قفك شقالها حقوق السينية وها حقيقة شرعية الله قرأكم سجاب بقول صدواتن إيشنتي إيه هش شرعية وبلارن يا رماع شقالها إن ما أنتوا أباهن يا تففتر بدن أباهن جاي شقوي ما أنت جرو إن أي سنجرين وح شرعية كدقن إن أي سنجرين مركب عرا أنا أوبا أوبا قو ما غيرنا سما أوبا هم بليجيو دمان شقالها سوماليات إن سديد أسبوع أو عجل إنه بلام دون تبيش جون وأوبا هذا دونه حقوق القفك شقالها أولي جاي marka taas waxa garab socdo taas waxa garab socdo wacyigelin ah wacyigelin qosayso loo shaqeeyaha qofka shaqaalaha ah haduu garanayo xuquuqdiisa laakiin qofka loo shaqeeyaha ah uusan garanayn xuquuqdiisa meeshaas waxa iimaanayo isdhameystirlaana iimaanayo ayadana waxaan rabnaa inaan barnaamijkaas bilowno barnaamij garab socdo oo ah inaan wacyigelino dadka loo shaqeeyaha ah inay sharciga ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha ilaaliyaan gartaan waajibaadka ii asaasiga ah ee lagu leeyahay qofka shaqaalaha qofka loo shaqeeyaa adiga waxa kala jiro anta sanad dhaxgalo qofka loo shaqeeyaha ah maxay tahay inay sameeyaan oo lagu baahan yahay inay ayaga sameeyaan si gaar ah waxa loo baahan yahay qofka loo shaqeeyaha inuu qofkan u shaqeynayo marka koowaad heshiis inuu la galo heshiiska qofka markuu la galo heshiiskaas ayaa waxa ku qoran waajibaadka looga baahan yahay qofka shaqaalaha ama magarnaysaa waxa mabaadiidu waa heshiiskaas heshiiskaas waxa ku qoran xuquuqda lagu leeyahay qofka shaqaalaha waxa kale oo garab socdo xuquuqda lagu leeyahay qofka loo shaqeeyaha marka qofka loo shaqeeyaha waxa la rabaa inuu qofkaas mushaarkiisa ilaaliyo fasaxa uu leeyahay inuu ilaaliyo saacadaha lagu heshiiyay ee 8 saac ah ka badan qofkaas inuusan ku shaqeysan fasaxa maalmaha fasaxa ah ee dastuurku uu siinayo qofka soo Soomaali ah meel kastoo ka shaqeynayo marxalad kastoo ku shaqeynayo asaga inuu ilaaliyo sida maalmaha ciidaha ah waxa garab socdo qofka shaqaalaha gabadha markay umusho inay leedahay magaranaysa 6 bilood oo magaranaysa fasaxa oo magaranaysa cunuga ay soo nuujiso waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo aasaasi ah oo aan laga gorgortami karin laakiin shaqaalaha loo shaqeeyaha waliba dawladda ama private sector-ka kuma baraarugsana magaranaysa xuquuqaha noocaas ah marka ayagana waxaan rabnaa inaan xasuusino waajibaadkaas lagu leeyahay wacyigelintan inaan ayagana gaarsiino si magaranaysa dhibaatooyinka shaqaalaha soomaaliyeed haysto inaan dhammaanteen xalka wada noqono anigu kaga faa'iideysanayo fustaan ee maalinta guud ee shaqaalaha ay u dabaaldegayaan soomaaliya waxaa ka jirta dhalinyaro badan oo wax bartay jaamacadaha ka baxa ama meelo badan oo arday ayagoo ah ama secondary ka baxa ama sida noqotoba ha noqoto shaqo la'aan ah maxaa in kaga degsan iyaga ka urur ahaan xiriirka guud ururada shaqaalaha soomaaliyeed mas-uuliyadda koowaad saaran waxa weeyaan inaan anaga difaacno in shaqo abuuran aysan baabi'in anaga waa mas-uuliyad badan aan saaran mas-uuliyadahana saaran waxaa ka mid ah inaan shaqo ilaalino inaysan burburin tusaale haddii 300 shaqaale dekedda ay ka shaqeynaysay laakiin dawladda ay soo rogtay shaqo dhimid ah inay 100 shaqaale ah ka saareyso systemka inaan anaga hor istaagno shaqadaas inaysan lumin wajminista 100 qof inaysan guryahooda aadaan ayagoo shaqo aan haysan anaga waxaan difaacnaa shaqaalaha inaysan shaqadooda lumin waxaan difaacnaa shaqaalaha inaan lagu xadgudbin goobaha ay kaga shaqeynayaan waxaan ilaalinaa xuquuqahooda markay shaqo abuur noqoto dawladda ayaa shaqada abuurto private sector-ka ayaa shaqada ugu badan laga abuuraa
dowladda marka anaga mas'uuliyadna saaran waxa way inaan ku dhirigelinno dowladda inay shaqo badan abuurto inaan macnaha advocacy u sameeyno ha keenay marka shaqo la'aanta dadka badan shaqo la'aanta waxa keentay marxalad wadanka u marayo wadanka wadan burbur ka soo kabanayo wadan magarnaysa aanan jirin wax soo saarkiisa kooban yahay beerihii laga soo tagay middle magarnaysa level industries malihin warshado dhexe malihin oo magarnaysa wax soo saar leh boqolkiiba 80 waxa aan cunu waa soo dhoofinaa waxay u baahan tahay in lagu dhirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed inay wadanka maalgashadaan ganacsiga gudaha inuu furfurmo dowladda inay soo rogto magarnaysa fursado badan oo ganacsiga furfuri karo infrastructure sida wadooyinka inay dowladda dhisto amniga in laga shaqeeyo in la macnaha la dhirigeliyo maalgashiga caalamiga in la dhirigeliyo in la dhirigeliyo dadka magaraysa qurbi joogta inay wadanka ku soo laabtaan oo ay maal gashtaan waxyaabaha soo dhan waxay sahlaysaa inay shaqooyin badan abuurmaan marka anaga mas'uuliyadna saaran xiriir ugu ra shaqaalaha hadaanahay waxa weeyaan inaan ka shaqeyno siyaasadii sahli lahayd in shaqooyin badan wadanka ay ka abuurmaan anagu la shaqeynayna dowladda iyo dhamaan ganacsatada Soomaaliyeedba sidaan aad u mahadsan tahay shaqaalaha adduunka ee ka jira gudahaan Soomaaliya ka mid tahay maxay kaga duwan tahay Soomaaliya su'aashaas dadban halku bilaabay markaan hadalka bilaabay anaga wadan burbur ka soo kabanaya ayaan nahay wax badan meeshii la rabay ma in gaarin laakiin adduunka wax badan ayaga nama dhamaan cabashada meel kasta ka jirta ribood waxaan akhrinayay mar dhaweeyto kambaniga leeyahay Amazon in magaraas shaqaalihiisa ay cabanayeen shaqada ku badan mushaaraadka inaysan ku filneyn shaqada ay qabanayaan in mushaarka ay qaadanayaan marka soo eego cabashada meel kasta ka jirta wadamada horumaray anaga waxa gaarno ah waxa weeyaan nidaamkeena dawliga oo aad magarnaysa aan wali u taabaqaadin waxa anaga gaarkano ah waxa weeyaan macnaha shaqaalaheena wacyigooda magarnaysa kor aan u sareen qofka shaqaalaha asagoo dhibana ah oo dhib qaba inuusan sheegan karin in kuwaas bagarno ama aanay magaraas dhibaatooyinka inta dadka badan waan la qabnaa marka anaga mas'uuliyadna saaran waxa weeyaan wacyiga shaqaalahaana korna u qaadno wacyiga loo shaqeeyahan inaan kor u qaadno nidaamkii dawliga iyo siyaasadda dawliga magaraas inaan xoog saarno inay markastaba ka hadasho waxa shaqaalaha dantu ah in siyaasadaha wadanka loo dejinayo ay noqdaan siyaasado magaraas saaxiib la ama magaraas u daneenayo shacabka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed aad abdullaan su'aashada dib ugu noqonaa waxaa jirta dadka loo shaqeeya dadka shaqeeya inanku ma qabtaan waxyaabaha ay waajib ku ah ee markaas u baahan yihiin ama qaar ka mid ah shaqaalaha aan ogeyn waxyaabaha ayaga kambariga markaas ay u shaqeynayaan aysan ogeyn wacyigelinteena ugu badan hadda waxay quseysaa qofka shaqaalaha in xuquuqdiisa la baro taasna waxaa garab socdo in qofka la xasuusiyo waajibaadka lagu leeyahay goobta shaqada looga leeyahay goobta asiga mas'uulka uu ka yahay ama uu ka shaqeynayo waajibaadka ka saaran ama mas'uuliyadda ka saaran marka tababaradeena iyo wacyigelinteena inta way ku jiraan inaan shaqaalaha xasuusino waxa lagu leeyahay waxay leeyihiin intaba ahdiya ugu dambeyn hadii goobta sidan ka faa'iideysanayo barin noocay u dirin shaqaalaha adduunka ku nool gaar ahaan umada Soomaali shaqaalaha marka koowaad waxaan rabaa horta inaan fursadan uga faa'iideysto inaan shaqaalaha Soomaaliyeed u diro hambalyo qaali ah inaan xasuusiyo in wadankan dhismihiisa inay qayb ku leeyihiin siyaasiyiinta iyo dawladda inay ogaadaan shaqaalaha inay yihiin waxa kaliya ee wadan lagu dhisi karo haddaan maanta u baahanahay wadooyin magaraysa isdulmarayo shaqaalaha u baahanahay haddaan u baahanahay dad dhaqaalaha ka shaqeeyo shaqaalaha u baahanahay macallimiin u baahanahay tayo leh haddaan u baahanahay caafimaadka wadankan inaan kor u qaadno shaqaalaha u baahanahay dhaqaatiir u baahanahay haddaan u baahanahay inaan codka iyo magaraysa saxaafadda kor loo qaado shaqaalaha u baahanahay wajmiinis wadankan meel kasta aad taabatay iyo talaabo kasta aad rabtay inaad qaadato shaqaalaha u baahan tahay marka shaqaalaha in mudnaan la siiyo shaqaalaha in xuquuqdooda la ilaaliyo mushaaraadka shaqaalaha in kor loo qaado waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto fursadan qaaliga ah in shaqaalaha caafimaadka ah ee ka shaqeynaya goobaha private-ka ah iyo goobaha dawladdaba in magarnaysa mushaaraadka loo kordhiyo waxaan rabaa inaan fariin u faro sidoo kale bahda waxbarashada wasaaradda waxbarashada in macallimiinta Soomaaliyeed mushaarka ay u kordhiso waxay ka mid tahay meelaha mushaarka aadka ugu hooseeya ka mid tahay sidoo kale waxaan rabaa inaan shaqaalaha Soomaaliyeed fariin u furo inay qayb ka noqdaan dib u dhiska wadankan inay si daacadnimo u shaqeeyaan inay dadaalaan dadaalka inay ka sii hormariyaan inay adkaystaan marxaladaha ay ku shaqeynayaan inay ku adkaystaan
sidaas la mid ah inay ururada shaqaalaha iska register gareeyaan oo qof kasto oo shaqaala ah ama goob private ah ka shaqeeyo oo gaar loo leeyahay ama dowli ha noqdo inuu is diiwaan geliyo oo maxaa la yiraahdaa iska diiwaan geliyo ururka asaga xifrad ahaan la xiriira shaqada uu qabanayo haddaad dhaqtar tahay inaad dhaqaatiirta iska diiwaan geliso haddaad macallimiin tahay macallin tahay macallimiinta inaad iska diiwaan geliso inaad bixiso khidmada yar ee ururada shaqaalaha goos khidmadaas yar ee ururada shaqaalaha waxa loogu adeegi karaa shaqaalaha markay noqoto tababarada markay noqoto wacyigelinta markay noqoto la dagaalanka qofka gobol fulkaas la sameynayo markay noqoto dhanka sharciyada sharciyo badan ayaa jira oo u baahan magaranaysaa inaan u ololeyno dad badan ayaa jira oo cabasho qabo oo raba inay maxkamad tagaan waxay u baahan yihiin in lawyerka laga bixiyo marka waxaan ku boorinayaa dhaqaa shaqaalaha Soomaaliyeed ee nooc kasta ay yihiin ama han noqdaan kuwa ka shaqeeyo qaybaha macnaha shaqada magaranaysa xifrada ah ama kuwa aan xifrada lahayn noqdaan inay dhamaantood iska diiwaan geliyaan ururka guud ee xiriirka guud shaqaalaha Soomaaliyeed cabashadoodana ay soo gudbistaan inta ururkan hadda dib xafiiskiisa loo furay dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay ma aysan jirin wax anaga aan shaqaale judge gareynay shaqaalaha aan u shaqeynaynay ama aan matalaynay ama codkooda kor aan u qaadaynay ama aan xuquuqdooda raadinaynay shaqaale subscription bixiyay ama bixiyay khidmadii shaqaalaha ma jirto hadduu yahay private iyo hadduu dowladu shaqeynayo marka maalintan waa maalin weyn waan idinku hambalyeynayaan magaranaysa shaqaalaha Soomaaliyeed codkiina la soo wadaaga xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed iska register gareeyo oo qayb ka noqda dhaqdhaqaaqa ururada shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogan aad baan mahadsantiin aad u mahadsantahay abdullahi kaga mahadcelin sida qurux badan aad noo siisay resident guud ahaan halkaasi ayaan ku soo ahmeerayaan waxaan la leenahay bahda goobta oo isku duban maanta shaqaalaha ayaan ugu hambalyeynayaa aniga ka mid ahayba aad u mahadsantiin.